Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa magaya iso Sheikh Sidah. Magaya wa Abdul Walid Isa Mahmud. Hakiko imadi. Hakiko imadi wata Kenya qasatan Nairobi. Wa hanimid in magalada Barawe. Maxaa ku jalaad marka magalada Barawe manu faafay kata. Runtii magalada Barawe waa magal taariikh u leh in wadanka dadkeer Barawe. Oo marka aad wareysato ay ku dhahayaan awooyashin abka ab illa iyo toban awood ugu tirna oo meeshan in ku dhalatay oo kasoo farcantay taariikh ahaan waa dad reer Barawe waa meel reer Barawe ku leh taariikh aad u weyn marka waxaan is iri maadaama aad hadda imaaday wadanka Soomaaliya bal qaybaha meelaha taariikhda ku leh wadanka Soomaaliya iyo sida Barawe kale iyo xeebta qurux badan aad joogno runtii waa meel aad iyo aad qurux badan oo soo jiidanayso isha dalxiiska in dadka reer Barawe dan ay maal galiyaan ay hantidooda dhan ay galiyaan qasatan waliba in xeebtan in la maal geliyo waa meel haddii la maal geliyo soo jiidanayso kumanaan adduunka dhan dalxiisayaasha adduunka dhan soo jiidanayso adduunka maanta la joogana qaar qaar kumanaan waxaa laga helaa waa dadka dalxiisayaasha in Barawe waa meel amni ah amnigeeda aad ayuu fiican yahay loo fiiriyo qaybaha kale ee Soomaaliya amnigeeda uu fiican yahay waaye marka dadkeena waxaan ku ogaadinayaa in ay magaaladan ay maal gashtaan
qaasatan waliba xeebtan la maalgeliyo oo waxa la wixii hanti ah meeshan la keeno si ay u soo jiitaan isha dalxiisayaasha adduunka oo dhan marka waa meel aad iyo aad u qurux badan marka waa maqli jiray soomaa magaalada oo jilaan lagu dhahay jilaan hadda intee joogtaa oo jooga hadda qaasatan waxaan joogaa jilaani jilaani tv inaan ka arko inaan sawiro oo waqti hore laga qaaday aan ka arko first time igu horeysa waaye runtii aad ugu faraxsanahay meeshaan waa meel taariikh ah jilaani inaan arkana aad ayaan u rajaynayay laakiin alxamdulilah maanta waxaa ii fududeeyay inaan jilaani imaado saaxiibkii amadii xasan iyo qaraabadii oo dhan ayaa ii fududeeyay inaan inta imaado especially family munye warm welcome marka ay meeshan waa meel aad iyo aad u wanaagsan waxa lagu soo dhawaaday marka ku soo dhawaa Barawa marka waa ujeedo Barawa waa lagu sheekeyo hadda waa sheekeysi magaalada Barawa waxa u baahan tahay dadkii inaa wax maalgelin Soomaa sa sheegayso haa maalgelin in lagu sameeyo u baahan tahay Barawa qaasatan xeebtan aad u qurux badan haddaad fiiriso xeebtan xeebaha kale aan soo arkay xeebta runtii xeebta aad iyo aad u weyn waaye space-kay ku fadhiisa baaxadda ku fadhiiso iyo quruxdeeda haddaad fiiriso runtii waa meel adduunka oo dhan ay imaan karaan oo ay ku samayn karaan maalgashi dalxiisayaasha adduunka ay imaan karaan marka waxaan isleeyahay haddii xeebtan la maalgeliyo waxaan aaminsanahay dhaqaalaha ugu badan ee soomaaliya inay ka imaanaysa meeshan ka waran haddii oo meesha camal haddii oo wax la sameeyo hotel oo doonayaasha shaqeynaya ka waran wax maa keen karaa xeebaha meelaha horta hoteelada laga sameeya waxaa ugu fiican xeebaha especially xeebtan oo kale haddii hoteela laga sameeyo oo xayeysin badan la geliyo oo adduunka la tusiyo in jilaani ama Barawa xeeb aad u qurux badan ay ku taalo ani waxaan aaminsanahay dadka adduunka jooga inay imaanayaan markan ayda waayo meelo ka folfolxun ayaa dadka ay imaadaan ay fash ku bixiyaan oy diyaarad tigid uu soo gostaan ilaa iyo america ilaa iyo yurub looga imaada meeshan oo saan u qurux badan waxaan aaminsanahay dadka qaar lamaba tusinin haddii la tusiyo inay dadka wada imaan lahayn aaminsanahay dad maraykan joogo dadka ingiriiska joogo maxaa u sheegaya dadka ingiriiska joogo iyo maraykanka joogo iyo soomaaliya qaasatan dadka waliba ka soo jeedo Barawa hantidiina dhan inta isugu keenaan dhihi lahaa saasaa u sheegay saasaa ma because kuwi badan ba qaarkooda maalkooda waxaa ku dhahayaa kenya iyo meelahaas nairobi iskigilo iyo mombasa ka waran magaaladan adiga haddii oo nabad imaado waddan haddaad aragto dadka waddanka lahaa unbaa maalgashto inta sax dadka waxaa looga baahan yahay inay waddankooda ay hantidooda dhan iskugu keenaan sax maadaama ay meeshan ay tahay meesha ay kasoo farcameen sax abka ab ayay kasoo farcameen sax inay hantidooda inta keenaan inay dhexda u xirtaan xoolahooda iyo dhan adduunka dhanna ay tusiyaan sax in meeshan meel aad u qurux badan oo la maalgashan karo oo lacag laga samayn karo ay tahay haddana waxaa naqatay ka waran adiga saxal si uu naqatay marka Barawa si uu jeedo diyaaradda si uu saxal kuu naqtay meel bera kuu qaaday safarkaaga adiga runtii maalinkan ka soo baxayay Muqdisho ilaa iyo Barawe diyaaradda waxay qaadatay 25 daqiiqo inta markaan imaanay garoon waxaan imaanay aad ammaankiisa u sugan yahay ammaankeeda u fiican tahay waxa kale u dhiman dad maxaa u sheegaysa god jid kale u dhiman ma waxa u dhiman oo keliya waxaa waaye jidka ka imaanayo airportka ilaa iyo magaalada isku xiraayo in la hagaajiyo xeebahana hoteelo caalamiga laga dhiso oo dadka dalxiisayaasha adduunka la tusiyo in ay jirto xeeb aad u ma laga yaaba dadka haddii oo isqabto oo airbrawayaasha jidkaas ma samayn karaa ha reer Barawe hadday gacmaha isqabsadaan oo dal iyo dibad kuwii jooga ay gacmaha isqabsadaan maalgashi weyn ayay samayn karaan wax bay ka bedeli karaan magaaladan laakiin waxaan dareemayaa in dadkii aysan oo jiftay ay ka hurdeen inay waddankooda ay horumariyaan waxaan ku bogaadinayaa inay intay isu imaadaan jaaliyad ay sameeyaan meel walba joogaan ay isku dardaraan lacago la aruuriyo guddi loo yeelo maamul wanaagsan loo yeelo waxaan aaminsanaha in xeebtan iyo magaalada Barawa la horumarin karo maasha allah jazakallahu khayra marka maxaa u sheegay dadka adiga waxaan leeyahay lagu soo dhawaaday meeshan Barawe waa meel aad u qurux badan waa meel aad u amni badan waa meel qof walbo imaad u jeclaanayo waxaa taalo yani adduunkii yani waxaa yaala dhaqaalihi adduunka dhan yaalo malaayiga wax walba ayaa inta laga helayaa oo fresh ah wax walba waa dabiici waxaan leeyahay Barawe yaa salaamay markale waxaa meeshan ka salaamayaa number one qaasatan waxaan number one meeshaan ka salaamayaa family munye oo ii fududeeyay inaan imaado magaalada Barawe waxaa kaloo salaamayaa saaxiibaday oo kala joogaan kenya sida albazi xamse abulatein iyo ummad iyo dhan maama khadiijo rafai
dad badan aan ka aqaan meeshaas ayaan inta salaamaya ma sha Allah ii ka diiku arkayo kuus jawaab insha Allah assalamu alaykum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه نخورش تانال بابا ويسو إيه ما كرك خورش تانال تامبي ما هنا ومتاتو. ما هنا ومتاتو أويس أبو شقديني. أيه نكون أي سا أكوبين بيه تامبي ده فافانش يتلان رانغولين تقولا. تلان رانغوش بويا تقريب بمية كمينان سكويا. ده نامي ماسا. أما تمنزا نبيو ميتلا بيشانغ شانغ لتلاني. أتا كانغوا زسيني زيارة نامي. Benzele kunai be. Benzele ah, kuli mara hamati chini ba hapi chini ba baikom zitro. Isa santi mujitro nondele benzele hamati. Imra chiza si ni ya kuangala. Chila ni kwa kula pare mala isa zila ni kuziarata. Eh, mashaAllah. Isa na kuambila ni watu amini wote mala wako. Watu amini mana? Watu amini wote mana irudani kinu mini wakani. Mini stavila amani. Na wako be mtu kau. Ah, wako mtu muhiwe wako kulimo. Watu wao kwa moyo wao na kuambia ni wote wote na kwa salimu na kwa pangani wote na kwa salamu wote haya za mbujaza unaza wote hasa na kwa salamu mbuja piri mana pambuja tuma na babana wote na hamza wote na kwa patata ayo umi mabai wote familia hitu ya shakadine wote na kwa salamu hasa amati menzawa Tambie menye wa pole na pana ai salamu wote Kasimu na he Muna na he na pa salamu wote Na nishikata salamu hitu Na amina Tutia ni majibu wote Isa hero nile kuziharata Chilani amati Cheto hata numbani Sikenda kasi na kata wa chilani Ami inige mahamasa Kwa amina kwa kwa sila towa isa Bara neema ya neema Itakujua mitiki siho Matiki yuzila zipondesi Yuzila kulichitu chile kistere hapa Talihiti jimplashize mati Milino hamatika Nerubi nasichi Jimplashize yalo sheku angala Chilo sewe mwarte wa Chililo e Inshallah Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Ini Qorsha channel Igema Nabi Amin Aina Matatu Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Ni Igema Ilaina Uvlo Muhammad Abu Abdul Khadir Aye nakona hii lele uko pibe Wallahi lele kuna jobi ya chilani be niko nakona ba raha Tangu lini tukua chilani? Chilani we huwa maga mbe siku ya mbele Lele ndini banda silo hasani vile umega telefono Mbele mi uko pibe meza nambe numunumbani sabu musa kulala Mbele mi nenda chilani Na mtame kasizo chilani bafurahile na amini lapa nilo MashaAllah, MashaAllah kumbanani sa salamu wa salamu Wallahi kila mundu mbe nakundangalomi na pa salamu Kasata nampa Ibrahim Sufi uko nti Amerika nampa Islamu Na kwa shema mbile nenda keep going mbile nenda nimbile Ok, santa, shukru Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sodo wa wakti gayo wa Qorsha channel wae Qorsha channel wa kudu wae abti maan Hai maha ushe gai dat kainte jokta Manta wa alai kapti kode wahan joga barabe wahan joga chilani Hai se uje do sa meksana wa iman chilani ishek ba Baba meksana ma adi hawa sana Ya ku keni adi ada sorare laba mar mashaallah se war ko sa joogi mata sikka amus allah billah mashaallah marka dadka ma ha u sheegay ah imada walaalheen ehel kulli chilani ala soo boqdo quraha ku soo aadi ismaana inda am soo ma ha inda quraha ku soo aadino okay marka waxa ma badda ku dhaajira ma mashaallah sa marka hasan wa kana wa dhawnahay qorshe channel al waxa leenahay qorshe keep going soo igaarkayga soo ma sha Allah hormar wa gaare insha Allah absanin ya dadaalka wada marka hadda waxa waaye insha Allah aniga markaan xamar tag waa idin soo duubaa meelaha aan maqulka insha Allah wa daawad doontaan hadda barnaamij jooga insha Allah bari ama saadam wa baha qorshe channel wa idin salaama dhamaan ehelka qaraabada kulli dal iyo dibadda meesha ay joogaan wa salaama insha Allah maxaa kale idii leed maxamed ka waran adiga bara iyo marigwaay ما شاء الله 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 ما شاء الله
marka hor u sii soo insha Allah si wada barnaamijka aad wadiin aadi ma wa ma sha Allah wa kici doonta insha Allah aan dalin wa noqone babana qorshe wa kici doonta si ka eesa insha Allah dhamaan akhyaartu wa salaam weena wixii joogo Mombasa wixii joogo London wixii joogo Manchester insha Allah kulli ilmahayga kulli qaraabada meel alaal meeshay joogan insha Allah wa salaamantiin abti wa ku dhawaa jilani wa tan u jeeda qabo jilani waa mujaddid oo sarta jilani aan joognaa badal ah taaraadi hadii oo maalgelin laga sameeyo maalgelin hadii laga sameeyo waxa way ran bara waxaan dhihla ehelka qaraabada haday wax haystaan bara maalko dulkooda waxa way waxa wax ku fiican yiin wadankaaga inaa wax u qabatid khaasatan magaalada bara waa adiga u dhalatay inaa maalgeliso meesha aad Mombasa hotel iyo guri ku dhisaleed kaali bara guri ku dhiso aduun waa soo laabane yaa marka dulkaada hooyo waa lama huraan insha Allah hal imaado magalada magaladiina way dhistaa gudhiila insha Allah barbara wixii maqan oo dibadaha jiro igemaan insha Allah ndoni miini wante wiinu waa mukarka duniyani ndoni fanyani jista sura apo wiwinu so jisiyo mashallah wassalamu alaikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh warahmatullahi wabarakatuh igema karka khurshe chana igemele hadeki chambia miina wa mitatu na hafa ya yuka nantu inayu vula wa fakibra haadam kwa lanta Baghdad mashallah fakilelu tamashaad jiro jilani naamud tamashaad ci zikaan tamunda ti jira jiro atta ci jilani shaqeeday fiira sa sura na tamashaad ma mundu shayn saali marti wiitu jilino naay faqi tagi ci funda ma sha Allah sto kiire sa sura sto kiilo faqina ko ambiyani wantu ko mo karka xorshe channel na tamashaad ti abe ci la pa ci rasulo si jilani na pa zani zani fursa ning ci pe ko ambila wan ro mo karka xorshe channel wonte wara nen renaa na channel yi wonen renaayo killa ci ndu zubilan ta ko na lelo tamashaad la jilani yotte ta ko na لازم انا نقول فاينا كركا سوبر سكرا فاينا ني سير بالين سو ايه ما شاء الله فقي تماشات بس صوره انا مرتي ما بتشيل لو سجل لو ما انا مرتي وانا اللي من بيدو انا بزوت يلو ما انا قاسم انا اللي من كان تفاكازي ونيز يستفع ما شاء الله من اللي صوره بس تجي من سجل انا تشوف سجل انا صوره حتى سكم ركوي 100 تماشات اشيل انا صوره كيونا تشيل ساي كيلو تمونيز انا فقي انا كي فون شي فقي اذا كرت خش شنو شنو بفرصه نقول شنو كومباني سلام والله انا كوبا اسلام نقطه في الدنيا انا كوبا سلام خرشنا انا مجاني خرشنا انا رامبل سرت جنوم ما شاء الله انا شكرا انا بك وقت يا بيش بيلو نفسه يا بيش بيلو انا بيش سرا ما شاء الله شكرا زايد ناسي شكرا من زايد هاي وحنوب اماضي برنامج سقف وتو بركا برنامج كان ساحه حتى كوريسنا انا هدو الى انه ما فات بركا ان شاء الله biya biya tasagud ha wareysana biya ha biya hanu dad adiga jogno oo adiga adana lo sameeyo insha Allah Allah assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh anaga ninka saaxibkeen abdiweli waxa uu imaaday meesha barawo inuu barnaamijsho sameeyo haddana insha Allah isaga waraysi doona isaga doonayaa inuu imaado uu noqdo tan barawo ta oo lagu soo maadaama uu dhahay barawo waxay u baahan tahay maalgelin dadkooda uu amaanay haddana isaga waxa rabnaa wuxuu noo qaban karo insha Allah maadaama uu noo soo baqray waxaan leeyahay abdiweli maxaa noo qaban kartaa maadaama barawo haddii noo imaato aad la joogto marka service-yadaas ayaan u imidanaa inta aan dadka reer Barawo ku leeyo dadka reer Barawo oo haddii daawanayaan ku ogaaninaya in service-kaas ku soo iridooda loo keenay ay ku soo dhawaadaan ayna macaamiil fiican nolol noqdaan annagana waxaan u ballan qaadeynaa shaqo wanaagsan oo nadiif ah
oo waqti yar inaan u qaban doono insha Allah gorma gorma let's lay wal fura hada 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 hafiiski hada waya la ana joog hafiiski hafiiski hada waa furan yahay and already hafiiski waa furnay hawl yar bisa ka dhiman hawlihiina waa in maalmahan aan joogaan dhameynaya waxaa laga soo xariirayaa Xasan Bunye oo qofku joogayo ah hafiiska shaqada inta badan asaga qabanayo anigana aan kulay waa ku soo noqonayaa mar walba waa la joogaa hadda laakiin asaga laga soo xariirayaa qof walba meel alla meeshu joogo هل سو حريري حسن موني أبا شك أسايا حديث هذا فديو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا سيدي سيدي هل يا أكتك نو أبي نو أكتك نو سيدي سيدي Gue pegó en todo ánimo, Ronnie. Qué mala. Ya no pisa de abajo.